waxaan ku hadlayaa ucid u hadli maayo keliya afka isbahaysiga ucid iyo wadani oo isbahaysi cusub ah. Isbahaysigu guulo badan buu gaaray intii hadda uu soo baxeen xildhibaanadu degmooyinka iyo gobollo badanna way iyagaa maamula oo maanta maayaradoodii ka ah. Markaa aad iyo aad baan taana ugu hambalyaynayaa. Waxaan kalaan leeyahay dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel siyaasadeed, isbeddel baarlamaan buu u baahan yahay, isbeddel deegaan buu u baahan yahay. Maayaradu waxay u baahan yihiin in isbeddel dhaco oo sistamadii hore aynu wax ka bedelno dalku si uu gaaro horumar iyo dhaqaale ku filan lagu helo dadkuna ay bulshaduna waa wada shaqalaadahay ay shaqo u hesho. Waxaa loo baahan yahay isbeddel maamul dejin baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo xukuumadda looga baahan yahay inay amid garayso ama aqbasho isbahaysiga cusub ee dalkii la wareegay. Waxaan leeyahay mashaayikhdii waddanka waa hadleen ilaa jimcihii, waxay leeyihiin xukuumadda iyo kulmiye ha ka daayeen laaluushkan xukuumaddu ay bixinayso oo xildhibaanada lagu baayacayo. Waa shay xaaraana, waa taxpayers money. Aad iyo aad ayay arrintaasuna arrin in lagu waana qaato ay u baahan tahay.